wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa warsaxafad ka soo saartay doorashooyinka deegaanada Jubaland. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay waajib tahay inay goobjo ka noqoto doorashada maamulka Jubaland. Ilaa iyo shan qodob oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu soo hadal qaaday arrimaha Jubaland. Qodobka koowaad ayaa ahaa waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah isla markaasna soo xulaya xildhibaanada ay wada ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland. Qodobka labaad ayaa ahaa odayaasha dhaqanka ee rasmiga ee Jubaland waa in ay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubaland, iyadoo halkii kursi loo soo xuli doono hal xildhibaan oo kaliya iyo hal magac oo kaliya. Qodobka saddexaad ayaa ahaa si loo xaqiijiyo doorka ay haweenku ku leeyihiin golaha wakiilada Jubaland waa in beel kasta oo leh saddex xildhibaan ay hal kursi u aqoonsataa qof haweeney ah. Haddii ay beeshu leedahay shan kursi, waa in laba ka mid ah ay ahaadaan haweeney, ayaa lagu yiri warsaxafadeedka. Qodobka afraad ayaa ah goobta doorashada madaxweynuhu ay noqon doonto ayaa ah akadeemiyadda booliiska Jubaland ama xarunta qaramada midoobay ay ku leedahay magaalada Kismaayo, si goobjoogayaal caalamiyah ay qayb uga noqdaan doorashada. Qodobka shanaad ayaa ah geedi socodka doorashooyinka Jubaland waa inay goobjoog ka noqota wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubaland Maxamed Warsamad Darwiish oo la hadlayay VOA-da laanteed af Soomaaliga ayaa sheegay in Jubaland qodobadan hadda ay soo saartay dawladdu ay yihiin kuwa ay hore u soo saartay islamarkaasna aysan u hoggaansami doonin. Sababta ugu weyn waxa uu ku sheegay inay tahay shaqadii Jubaland ama wasaaraddeeda arrimaha guduhu ay qaban lahayd balse dawladda federaalka Soomaaliya aan looga baahnayn. Waxaabii ay qaban lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland inay waqtigan sheegto inay iyadu maamulkeeda qayb ka yeelato. Wallaahi waxaan ugu aragnaa hadda ka hor xabaraha caan oo kale waa la soo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan umaleynayaa sida dastuurkooda hadda uu caddaynayo, aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalay waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax bannaan. Abraham aniga waxaa wareeg yahay dad xero dhaaf inuu yahay, waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yiraahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Waxaa jirta dhammaan qodobada oo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban anagu aan qaban lahayn weeye. Marka haddii la leeyahay waa in sidaas loo qabtaa waxa weeye waa baad oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan is leeyahay dastuurka ma waafaqsan arrintaas. Anigu waxaan is leeyahay dowladdu waxaysan door ku lahayn xaq umale inay tiraahdo sidaa la yeelo sidaa la yeelo. Dowladdu doorkeeda iyo roolkee ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa. Anagu basically horta arrinta siday u socoto waxa weeye shuruudaha kan hadda la qoray waaba shuruudaha anagu aanu marnay already anaga. Laakiin anagu waxaan is leenahay in aanu anagu xaq u leenahay sida dastuurka ku fiirsan, dastuurkiina waa yaalla. Aad iyo aad bay arrintaa u fiican tahay adeer. Waxa weeye horta Jubaland 230 beelood bay ka kooban tahay dadka lagu dhisay. Odayaashaas 135 ka midana 12 keliyaaba ka joogta oo kagaba qoranba 12 isku beel maaha. Marka waxa weeye haddii 3 beelood bay ka kooban yihiin 12-kaas, intii kale yaa qoraya wey. Inta kale nabadoonada jarwanka oo asaligaaba qoray. Waxaa kaloo jira Jubaland marka la aasaasay halkan waxaa lagu xareeyay airborka odayaasha egad baa ku xareysay iyo maamulka markaas ku meel gaarka ahaa odayaal la xareeyay oo kaararkoodii leh oo diiwaan gashan ayaa iyaguna jooga. Marka waxa weeye taas dhibaato ma leh. 12 wixii ay beelahay kasoo jeedaan bay qori doonaan, kuwa kalena odayaashaas kaleeta ayaa qori doona oo nabadoonada jarwan. Waa tahay kuma waafaqsana sababta waxa weeye duruufka la fikirtaa ma jirto. Kismaayo waa nabad weeye, ciidan ku filanna waa jooga. Ciidan ku filan baanu u qorsheenay magaalada Kismaayo ammaankeedana qarama madowna ma sugto, ciidamo kalena ma sugaana ciidamo Jubaland ay saa sugan.
bisha ogos ee fudda inugu soo haysa ayaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubaland iyadoo si weyn looga dhursugayo waxa ka soo bixi kara tan iyo xulista xildhibaanada oo bilaaban doonta dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno.